بسم الله الرحمن الرحيم. جمعة مبارك رمان دادويلها نقد داوني دادويلها الصومالية نقد داوني أدوك الدافيدة إن أدبا دي سلام إلنا عيرو تي في ونقو هالليني أرمها كساب سان قبل كاوضل برامش كاو حدو سعلا برامش هورا ونقو هادل لي ما تو حكسو قادل لنا لابا قضب قضب كاكوات وكساب سان جهوتي إيو قضب كلاوات وكساب سان إن بورما إي هارجيسي إنو واحد إن وحاء علاوة إلى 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 تقالات إن برنامج كا إن فصل أفرانس أفرانا إلى جوجو إن سؤال شهرة فصل إن جبوتي وحاء وارجني ومعناها إن إسماعيل عمر قال مدة يجوجي ونن قضية مدة صد صار كبدان إن جبوتي معمولي إن جبوتي وحكي يعني بشر جود بيرسي نوع البيهات متعلمين تالي دت كذي كان حسيت ذي مشى ويكم قيين isla haddana waxa jira in inuu faragal ku hayo macnaha gobolka awdal iyo maamulka in awdal istidin uu gacanta ku hayo waxa rabnaa waa yaabi ka soo cusboonaaday in hore waxaan uga hadalnay in dad halka laga soo diray oo u soo socdaan ilaa Soomaaliya marka waxyaabaha cusub ee ka soo cusboonaaday barnaamijkaas baa inoo yara taataa bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh wa salaamina sidoo kale dhammaan daawadayaasha nalagala socdo Ayro TV sidoo riyo sheegay jumada wanaagsan baan leenahay ruuxul martabadii maqaamkiisa in ku salaamayna hadaan su'aasha ugu gudagalo runtii barnaamijkan wuxuu daba socdaa barnaamijyada labadaan isha tabineynay bal wixii ka soo baxay iyo waxa hadda jira dhinaca Jabuuti daa ku hormaro isan hore u sheegney Jabuuti bulshada degan ee gada bursi dib badan iyo dibindaabyo badan ayaa loo geystay ilaa de xuquuqdooda ay lahayeen in badan oo kamid oo weli dadkii ma soo halgamay halgamayaashi Jabuuti dadkii soo halgamay hatta ay la gaarsiiyay in sharciyi iyo Jabuutiyannimadii iyo wixii ahayn hatta laga xayuubiyo oo lagala noqday noloshii lagu ciqaabay qaarkood noloshii baa lagu ciqaabay qaarkood xabsiyo ayaa lagu xukumay qaarkood waxaa lagu sameeyay jirdil oo day ilaa iyo xubinta talaka ragga qaarkood in laga yani laga burburiyo la gaaray yani waa intaas ay jirtay oo tan iyo intii gobolnimada waxa la yiraahdo la qaatay dadka gada bursiga Jabuuti yani waxa lagu waday isir tufayn baan oran karaa waa laga nadiifiyay maadaama ay taa dhacday maanta dawladda Jabuuti oo garwadeenka Ismaaciil Umar Geed wuxuu garowsaday in dadkii reer gada bursi ee deganaa gobolada Waqooyi Galbeed iyo Awdal ay aayahooga iyo danahooga u istaageen waxa uu arkay Awdal State oo runtii u istaagtay inay ka mid raaliso himilada bulshadeeda cadaawadii uu Ismaaciil u qabay gada bursiga iyo wixii uu geystay iyo wuxuu isu geysanayaa iyo arrinta horumarka markaas aan hore u sheegney dadka Buurso waa dad goob ah oo sharaf leh oo aan go'aansho iyo uur ku qaad aan lahayn jecel inay dadka caafiyaan jecel inay dadka soo dhaweeyaan jecel inay dadka ehelkooga aysan dayn meel walba ku soo dhaweeyaan laakiin isagoo cabsi weyn baa jirta sidaan la soconno waa tii la isku dayay in la sameeyo guddiga aanu ka hadalnay oo lixda xubnood oo yani inta ugu badan ugu muhiimsan gada buursi yihiin waxa inagu maqaala oo Jabuuti ka helaynaa arrintii ka siyaasad ahaan in hoos loo dhigay si aan loo bunbunin oo bulshada u kicin laakiin dhinaca militariga waa uu socdaa oo soo galeen yani ciidamadii qayb ka mid ah iyo taliyashooda sida ninkii leeyahay Maxamed Jaamac oo kale waxa uu soo galay gobolka Awdal waxa la daawaday isagoo dad yani dadkii macuusnayda ahaa la hadlaya marka dadku intooda badan way ku baraarugsan yihiin laakiin siyaasiyiinta Ismaaciil u jooga Boorama iyo Hargeysa iyo Saylac iyo Luqaya ee gada buursi ee isaga ku xiran ee laba gardaaq ah ee Soomaaliland waxa loogu yeerana ka shaqeysta Jabuutina u shaqeeya ayaa runtii qeyla dhaan naga soo gaarisa oo ay leeyihiin waxa hoos u dhiga waxaad wadaan Ismaaciil waa nin wanaagsan Awdal State waa uu taageersan yahay annaguna runtii waxaan aaminsanahay inaan qadiyadeena aan cidna u daba fariisan qadiyadda Awdal State ee ummadda gada buursi Jabuutina shaqo kuma leh Hargeysana shaqo kuma leh waa qadiyad gada buursi waa waxaan u dhimanayna waa waxaan diyaar u nahay waa ayatiinka dadkeena marka Jabuuti marna waxay isku dayaysaa ay wadaa dhaqaale oo magaalada Muqdisho waxaan loo sheegay dhaqaale aad u badan in la keenay maalmo ka hor Boorama iyo Hargeysa sidoo kale dhaqaale la keenay dadkii dhinacna dhaqaale la siinayaa qaarna siyaasad baa lagu wadaa hoosna waxaa ka socda ficilkii iyo ciidamayntii iyo abaabulkii macuusleyda marka arrimahaasi ayaa jira laakiin inagu mar walba waxaa naga go'an bulshadeena inaan cod u noqono waayo dadka Jabuuti ku nool waa dad aan cod lahayn annaga cod u ah dadka Awdal ku nool sidoo kale annaga cod u ah marka yacni waxay noqdeen mujtamac ballaaran
oo samaacadaha laga xiray radio waxa samaacadaha laga xiray waxa laga maqlo annaga laakiin samaacado u noqonayna waxaan ku dhirinaynaa cid kasto oo dibadaabi iyo dhibaato umadan u geysatay ama maadeeradan ama maadeeradan ama walaaladan u geysatay in lala tiigsan doono sharciga lala tiigsan doono xilku doona haa laakiin waxa iman doonto maalin xilka uu hayo iyo waxa uu qabtay iyo waayihiisa maxkamadda keenay doona wixii ka soo baxana waa asaga masuul ka noqon doona waa gartay in meesan kula ahayn inay gaadhay xilligii Ismaaciil Cumar Geelle magdhow uu dhiibi lahaa apologiaas dhiibi lahaa uu garowsan lahaa dhibaatada uu geystay godob birsi gudaha iyo Jabuuti iyo awda labadeeda miyaysan gaarin mis leedahay xilli bay gaadhay run ahaantii oo cid la hadasho uu garan layahay mise meel uu soo maruu garan lahay inuu arrintaas sameeyay ku aadan tahay run ahaantii marka inuu taa ka hadalno waxay noqonaysaa wax aad u ballaaran waayo marka la yiraahdo magdhow marka laga hadlayo dhowr iyo afartan gu weeyaan marka waxa uu meeshaas ayday maamulkan demaantu wasaga iyo adeerkii iska dhaxleen ay meesha joogaan dhowr iyo afartan gu dhibaatada dadka loo geystay iyo hantidoodii la dhacay iyo guryahoodii la qaatay iyo xadgudub iyo yani toojarkii lagu sameeyay marka la yiraahdo waa magdhow aad u ballaaran waxaa jira dad saan hore u sheegay halgamayaal ah oo waddankan u soo halgamay dad baa maxamedow magaalada Jabuuti dhexdeeda halgamayaal ah aya gawaari la jirsiiyay oo nool way joogan dadkii ay dhaleen baa umadda ka ingiriiska jooga yani magdhow markay noqoto yani waa wax aad u ballaaran laakiin magdhow iyo garowshiyo waxa imanaysa maalinta aan maamulkan dhisno oo taaba gelino waxa laga cararayna waa waxaas waayo maxkamadaha caalamka inta badan gabood fuladii Jabuuti ay umadda gudub burj u geysatay waa la geeyay maxkamadaha caalamiga waxa sugayaan oo qura cadeymihii iyo dadkii dhibta loo geystay marka diiwaan baa laga sameeyay xasuuqa la yiraahdo xasuuqa Cafe de Paris ee dadkii dhibta loo geystay oo sanado badan la xuso oo ogeyd waan biljamka ugu tagnay oo aan ka qayb galnay yacni waxa la wadaa iminka in la wareysto dadkii ka badbaaday yacni gabood faladaasi marka xasuuqaas oo kaliya ma aha xasuuqii ka dhacay meesha la yiraahdo Geesdir 600 oo qof lagu dilay xasuuq kale jiray oo ka sii horeeyay 84kii kibo Jabuuti kan dhexdeeda ka dhacay baa jira oo 200 qof lagu dilay yani waxaas oo dhan waxay imanayaan markay inuu taabagelino nidaamkan waana waxa inta badan laga calalayo oo dadka loo siinayo baasaboorada loo siinayo siyaasiyiinta loogu yeerayo dad booramo joogi iyo gabiley oo gadabuusi ah iyo saylac iyo meel walba ayaa ka codeeyay magaalada Jabuuti si looga dhigo inay dad Jabuutiyaan waayo waxa laga calalaya in dhibaatada dadkooga loo geystay inay ka hadlaan marka arintaasi waa ku qasban tahay cid kasta oo maga dalka Jabuuti hoggaankeeda timaadana waa arrin miiska u saaran inay ka bixiyaan raaligelin gabad fallada ay geysteen iyo maalgelin yacni maalgelin aan ilaale inay de magdho ka bixiyaan ay haboon tahay waa gartay in daawadayaal wali waxaan ku gudujinaa barnaamijkeenii qodobkii koowaad in dhammaan dadweynaha daawanaya ee reer awdal waxaan u soo gudbinaa barnaamijyo aad u muhiim ah oo ku saabsan in xuquuqdooda ka maqan sida qodobka hadda aan ka hadleyno oo kale marka qof walba oo fikrad hayo ama wax information hayo aan la soo xiriiro waxaad nagala soo xiriiri kartaan irotv@gmail.com iyo ciwaankeenaad ka heli doontaan telefoonada meesha in aan u soo noqdo qodobka labaad Hargeysa iyo gruubkii SNM waxbay walaaqayaan dad baa loo yeeray dibadda looga yeeray barnaamijkii xeebaha ayaa weli la kululay maadaama ay dowladda federaalka ay wixii oo dhan burburisay ee baabiisay xirtay waxba la karkarinayaa dad badan oo waxaan ka aragnaa in social media ka soo jeedo gobolka awdal inay qayb ka yihiin bal arrimaha iyo waxa ka soo kordhay noo bulshada waa su'aal idan mudan runtii saad sheegtay marka horeba inagu bulshada inagu xirana IRTV ee ku dhaqan Jabuuti Soomaaliya iyo Harawa ku dhaqan waxaanu goor walba la dhinac taaganahay inaan xuquuqdooda iyo mansabkooda iyo taariikhdooda aanu bilno waxaan naga codsiyaa in wixii tala iyo tusaale ah ay mar walba ay nagu soo diraan ciwaanka aad sheegtay su'aashaada dadku soo dhawaado runtii waxa weeyaan Hargeysa tan iyo maalintii ay arrintan bilowday gabood falka ah ee meel ka dhaca ee sharci darrada ah waxay u gacan haadinayeen qoolweynta gadabuursi dadka la isleeyahay waa hormuud laakiin waa aniga oo ma arkin hormuud yihiin waayo hormuudku waa kan dadkiisa waayaha adag iyo waqtiga adag la damqada oo balaayada iyo basanbaaska kala dabaasha
لكن دتك أي بلشلا يجا غير أسلم أما قولي قوس ترى ويا قناة هرمود كأي ويا لين واتي جودي أي لسان له كم بدأ جودي كفر سما ده واحد ليه نادو جودي كفر سما ده دتك كوت بيراي ودت مركا أكتو يعني أمد سيد وهم وينه يهلك اللقى في ليه يوحى نقدر نسمعها هذا واحد ليه شيء جيا جودي كفر سما ده إنه كوت بيراي بروفيس أحمد إسماعيل سمطر هولنا وحوسي جري أبوان بشير جا عمر قاد بشير جا عمر قاد يو أحمد إسماعيل سمطر ودد عن قدرنا وحينه ودد عن قوميان كي قبل كا ودد بلشدة لي رعمتي أي لقى قرنا يو عمر كا عالم اللي لاد يود نركبة لكن دد لقى في لي إن يقول لي أور عن نقدان أما ديريري عن نقدان معها وحنا قرمة يا تاريخ آد فرحون ويجا يقشوا ده يدي بارتي أنت لا فكر كأبا أي تاريخ عن بقر ميسو ويا مالتها أدك خلوا عن مدو أدمرجي سنتهاي قفكي أد كوب حسن هاي قفكي أيدينه كوجا عنكرتو مركو أسرع كتون تومي ورم كنبر كعكشو يعني وحلي لا نفك جيلا يده وسلوجي وود أنت يعني جيلا أرتي أش حدوس الأوجي وود أنت مرك دب كان وحي نبر ككتو كتو جنا يا هم نبر ككدي ليان دعير بدن أو مسكح في عن أو هرمود وهي استدت كان أو كحرنا أي دينا يعني مركا موسى استجوا بك جو عنتها وياه وحي موسى وجو عن هو جاري ما دام لو كان لقى البورسية لو كان ربحنا يو إن دت كي جد البورسية بري تاريخ قال دونا أي سنة قال موسى إنه قدام قلي لكن قدام تلا لا قالوا دونا يا وحلا صعتها مدعمينه هراء ما مرك الله بحيس ما لنا ده ريال كاين بتشوجا الله ياري أمر الله لما كي بيش هذا حيس قبته بلايد على وصلته أي الله يرى رجل شال كلها عايلي بنان كويتهنا كلها فقش بتاعي كلها توج نطلون تي بتاعي أيام ما أنت هذا نسول ويني والله صعب تومي سببته واحد أوجالين ومدن كده برشيد دت كأنه على دور كانوا يسونه إنه يهين دت واحد يهين أنا الحين دت كلا يهين أو يجيك الوسارية بركه والنصيب دره داري على كاهن بشير عمر قاد برفس أحمد إسماعيل سمطر oo dadkii si loo hanweynaa oo umadani meel muhiim ah ugu jiray in maanta la arkay iyagii oo waxa fudud faladaasi gacanta kula jira way muuse maanta xilli loo heeliyo ma joogo muuse wuu burburay nidaamkiisa wuu burburay kaliya wuxuu rabaa inuu dadkiisa uu ooga tago wax liilada dhaxal oo iyaga u wanaagsan halka uu inaga oo deeg umada gudub bursi aan oo sun iyo waabay iyo godob uga tigi doono oo ay ma doonto bari hata gudub bursi inuu is qabto oo loo isku qabto de nin walba de reer buu ka soo jeeda marka runta laga hadlo reerkaasi maxaa loo qaban waayay maxaa loogu hortagi waayay baa imanayso hadda waxaan soo gaaray fariimo ah gudub bursiyo maxaa dadkan muuse la socda ad looga reebi laa fariimo ahna soo gaaray inaga marka fariimaha mar walba inta wanaagsan baynu ka qaadanayna dadka waxa haboon inta goor goor tahay in arinta faraha kala baxaan haddii laakiin muuse ku garabsiyaan dhaxal wareejinta dhulkeena يا وحوى يعني وحى من دوت وضع حسابهم لبها يمانيا. ميالا قعمال السابي. رنتي هرتا مفلي إنه إن هيك هذا سلقاره. ما محبة ترى هذا قد بورسي اسمه ندي له اسمه ندايو. قد بورسي قلت اسمه ندي له أودت تقال ما سير سومالي ذكره أو إسلامي ما. هذا إنه اسمه ندايو ده وحلا جوا ده. ده وحنا وكرا يمانيا. أدور غرا غرا دعدي. أو سقاشن كيف دعدي. أو جبوتي بيك دعدي. oo harawey ka dhacday yani in mar walba de ilduuf siyaasadeed shakhsiyad inaga mid ah ilduuf siyaasadeed horseedaan inaan ku weyno mansabkeenii iyo sharafteena aan ku weyno marka ismana dilay ismana daayadani waxaan rajaynaynaa inaan la isdilin laakiin runta iyo miiska inta la wada yimaado ninka qaldan waa ninka qaldan ama ninka xun de khabiir ma aha nin xun tol male nin xun waa nin xun wuu go'aansaday inuu dufanka yar qaato dabadeedna dadkiisa u dibi daabiyada ku waraabiyo dufalle in okay waagartay in maamulka in outer state ee dhawaan dhidabada loo aasay in hadii uu laba qaado in miyesam noqonayn xilligi lala xisaabtami lahaa qoladan aad sheegtay macnaha maamulka la xisaabtami lahaa gacan bir ku qaban lahaa qoladan hadda aad sheegtay ee SNM torbooday iyo inuu raadiyo in dad ee macnaha inuu raadiyo in Djibouti waxa ay nooga maqan labtigeeda horta qorshuhu uu ku jiraa oo de maamulkan waxa loo dhisay oo waa inuu umada horta cod u noqdo waa inuu soo celiyo qiimihii iyo sharafti bulshadaana ay lahayd
وإن دب لو يقللو إس آمني دي إيوح بدا الله عانشيهي تان ماشا كان مغنى إن تاسي أهيد بركا إن للاح السابتما قوني قوصوطة رقا الله شخيصتا ودستور كيف كجرتا وغاوضو الستادي كجرتا لابا وحا كجرا لول كان مداما لول كان يصدن كجو نقالة الدون كان لغا كيني مقعوغ لغو عنيي مشاريع عالم كو بحييم يعني لكينين وحيا قبوت فلال لغا سميييي لليارب بدان لغو حرحري يعني وضع حساب تلكاسي wuxuu qorshe ka yahay hanaanka uu istid waa qayb dhan oo kamid oo qaybta cadaaladda ayaa bajeto loo sameeyo oo rag hormuud ah jooga een shuruucdoodana way leeyihiin qodobkaasi waa qodob meesha ku jira marka aad aqalkaaga xaarato oo aqalkaaga iyo gudahaaga quruxsato jaarka ama daliska wixii kaaga maran waa Djibouti waa dhulkeena Ethiopia yani Soomaali galbeedna waa dhulkeena marka meel walba wixii ku maqan waxa la la xisaabtami kara marka aad adigu leedahay made meel lagu ugu yimaado oo sees ah oo maamulku u fadhiyo oo dhaqanki fadhiyo oo runtii salaad saldanada ay fadhido oo taariikhdi iyo ilbaxnimadii yani ay wadayaalaha marka timaado ayaa la la xisaabtami kara waxa maqan marka waa waxyaabo inoogu jiro qorshaha la xisaabtanka cid waliba oo aynu wax ku duumin waa gartay in intaana barnaamijkeena soo gabagabeen een waxa nalu xuxinaya maamulka awoodisteed waxa lagu xuxinaya ciise marka ciisaha aanu dooneyno inaan wadaagno waa ke iyo ciisaha aanu dooneyno inaan la deeyo waxba isku darsan marka in bulshada ciisada waa dad tolaya meel deegaan la wada leeyahay marka ciisaha Ismaaciil uu wato iyo ciisaha awoodisteed ay doonayaan inay meel ka mid noqdaan balkaanowr ee horta talafteeda waa su'aal muhiim ah oo u baahan in si wanaagsan oo dhan walba looga yeego ee ciise marka laga hadlayo ee waa reer Soomaaliyeed oo inuu jaarnahay runtii ee dad qayb ka mid ah ciise iyo qayb gudub bursi ka mid ahna ay yihiin dad isdhalay oo ood wadaag ah ciise iyo gudub bursi de isma wada gaaraan laakiin labada reer qayb ka mid ah ayaa ood wadaag ah ama gacal ah oo yani di wax wadaagaan ee inagu san hor u sheegney gobolkan ama deegaankan awd state waa dhulka Gedabursi Gedabursiga dad badan oo la nool ba jira oo Soomaali oo nooc walba leh dad yani ab oga oo in badan intii Gedabursi uu ku joogay la noola iyo dad yani ama dagaalada Ethiopia ka dhacay ku yimid dad xilliga daraacdo dhiba yani roobka soo raaca intaba way jiraan een Gedabursigu waa dad nabad jecel waa dad walaalnimada iyo maganta iyo martida jecel dad dadka diida ma aha dadka cudad u qaba ma aha wadad hata ku bilaaye ay dilay ee baabiyay hata wali u loogayo oo soo dhaweynaya marka hadaan ku soo noqdo beesha ciise ee waxa weeyaan san hor u sheegney outer state waxa ay diidan tahay talada umada Gedabursi in cid kale loo daba fariisto ninka ku nool Djibouti ama city ku nool ee doonayo in uu talada awdal iyo waqooyi galbeed maroqsado de ninkaasi weey ninka la diiday laakiin nin adiga de kula nool cidna ma diidano wayo qofka dhiran ee doonayo inuu kula wadaago nolol wanaagsan kula wadaago siyaasad hufan de waxaad ka garataa saansantiisa ninkaasi waxa weeye dhan walba ayuu kaaga iman kara wad soo dhaweyn buu leeyahay marti sool buu leeyahay laakiin dad la soo bacrimiyay oo Ismaaciil dabada ka wado oo dhinaca kalena uu ninkii aad Muuse u soo dhawaalaynayo dadkaasi ma ogelin hadii ay dadkii naga waaweynaa iyo odayaasha adeerradan il duufeen oo maalin walba ka il duufiyeen siyaasadda iyo taladeena ka il duufiyeen maanta dhalinyarada waxaa ka go'an inay dib u il duufin ninka annaga aynu isqaadan karno bilaadiga in baas qaadan karta ninka aynu isqaadan karno oo aynu isu ogolnahay waa soo dhaweynaynaa laakiin ninka aynu isku dhaqan iyo isku aragti iyo isku hadaf iyo isku mustaqbal ahayn yani il duuf dama ma jiro imeel dama lagu soo dhaweynayna ma jirto dhulkan dhalinyaradii lahayd baa uu kacday iyagaana laga rabaa in ay ka soo saaraan go'aamo masiiri ah oo lagu dhaqa facaha iman doona waa gartay in waa inay ka soo baxaan go'aamo masiiri dawadayaal in maamulka awl state ay dhawaan xisaabtan weyn oo adag ayuu bilaabi doona kula ku saabsan in deegaanka ay wada degaan guud ahaan in beesha in Gedabursi in maxaa in tala ah iyo tusaale ah ugu dambeyn aan ku soo gunaanado in la barnaamijkan in ku dar leedahay xaqii Muqdisho iyo xaqii gobolka awdal iyo Djibouti dhamaan guud ahaan Soomaaliya iyo East Africa kulli arintu horta way ballaaran tahay waxaan ku soo gunaanadaya mujtamaaca Gedabursi oo saddexda wadan loo kala qaybiyay marka koowaad inay dantooda gartaan oo ay iska ilaabaan wixii dhacay Gedabursigu saa hor u sheegay dad calool olol iyo go'casho la maaha
لكن قفك مركا ودنتيس وايهيس كتشدو وحا وفهما وحا كمقن مركا قد البرسي بدن او داليارا ايو داد وايهيل او وحا جيرا وليكم موصنا ويا وحا لوو كالتغي قارحان قبالة وقوي وقوي قلبيدة اوضل داد كتغن ان كاميدا ويلي وحي امسيين وحا سومالنا لان اجرتو سومالنا اول بوحا مهارات حامية او داقالة لوو كالقادن ايه مهاردنا ويا بربرتي كواس وحا هورتا لا يهي لنحك الراعة اوضل ستيت وحينا biya saabada dad laga gadalgaay waxaaga qorxso jabuuti waxaan leeyahay gudub bursiga iyo ciise iyo canfar iyo carabta degan dalkiina iyo aayihiina ka tashada dadka u soo hanqaltaagayo Soomaaliya gudaheeda inay ama calqaladayaan ama ay xagal daaciyaan iyagana waxaan leenaa ka jooga ka fiirsan leenaa Muqdisho arrimo badan ba ka socdo oo gaalkii aad u soo jeedin ma fahmin ba jooga hawlo badan ba u socda iyagana waxaan u rajaynaynaa inay sidoo ugu dhaqsaba hawsha u dhamaanayso gulaanadkii لنا عوانو من يحروا يجيجا قبل الله سي أو ديدات كيلو لتجيهين هل كانوا حكسو يلا يا أخي مرنتي إسبدل حكسو صعدة وحياه مهم حكسو صعدة بقال له يجيجا إسبدل باكو صعدة دم دمية دم ده يجيجا يو وإسبدل لا ترى وحنو جوبا قيا ديدات هل كان شوجا إن أي منصب كوجا إلى عشران أو يقول نقدان ديد وحودا جا ديدات أهل كيهين بروك هتجنا سيد بيلاها دي عفسمة أو كلا يديدات كلا بروك هلا دجن ina iyaguna de ay soo soo dhawaystaan oo ay si wada guusan si looga badbaado boojadaha siyaasadeed ee geeska ka socdo qolo walba meesha ay degan tahay inay mas'uuliyadeeda ka soo baxdo ayaan barnaamijkii ku soo gulaanadaya waa gartay dawadayaal in dhaqdhaqaaqa awdal state wuxuu noqon doonaa miday wuxuu mideyn doonaa in meesha gudaha iyo dhamaan beelaha kale la degan agagaarka dariska ah ay doonayo horumarka iyo nabadda in wixii information ay wixii talo aadaysan in aan ka gabanayno ama wixii aad wararaysan ama video ha noqdo sawir ha noqdo ka gabanayno noo soo diraa waxaad noo diri kartaa in irotv@gmail.com in barnaamijyo badan baad soo wadnaa meelo badan baad timi doonaa gacanta ku taagi doonaa farta ku taagi doonaa farta ku fiiri doonaa marka la socdo barnaamijyada dambe soo socda aniga iyo suxufi afroone waxaan leenahay جمعوا ولا أكسن وبالله التوفيق.